الله الرحمن الرحيم dhammaan ummadda soomaaliland ee berita doorashada u dareereysa horta marka horeysa waxaan leeyahay doorashada hal la tago ninkii sharcigu uu ogol yahay waa inuu tagaa waa marka labaad ee doorashadeenaasi qiimo badan bay nagu fadhidaa qiimaha ay nagu fadhidi waxa weeye doorashadu waxay macno yeelanaysaa markaan nabad ku coday waa in nabad ku coday lagu codayaa waa in la isku ixtiraamaa kuyuuga sida lagu soo kala horreeyey oo aanan la isjiirjiirin nin kastoo muwaadin ahina oo xaq u leh inuu codeeyo inuu codkiisa u dhiibto ayaan kula dardooranayaa nabadgelyadoo ku codayna inay macno ku yeelanaysaa haddii qasan ka samayno doorashadaas way naga khasaaraysaa marka waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha soomaaliland dhammaantood intii maqlaysa codkaygan inay nabad ku codayaan si nabadgelye ah oo degan oo caalamka turjumaad fiican ay naga bixiya inay ku codayaan baan usoo jeedinayaa